بسم الله الرحمن الرحيم في السودة وهذا شأن كيني كفاء إذا كون أنك برين إنا كون تقول ما توحين برانا إنا سي أي أردي فربضان أو تشامعات الدكتا أما الدوكس كسرى الدكتا أما دون أي حسين إن إنجليش كوكو حلان سيفي أنا يوكو حلان وهي فهمان لوقت كوكو حلان يوم ما هكال إنجليش صومالي يوم ما هكوحين لوقت كوكو حلان ينك عاد أولا شيء مريكن كا إن سيدا أدوكو برين كرتيت أدوكو سيلفي استيديسمين أدوكو سبرايا نفتادو وحوال بأدوكو أيا سبرايا إنتا asriga dad aad ugu diyaar u tahay naftada aad ka adkaatid adiga isbari karaya waliba ugu hadli karaya sida ay ugu hadlaan amerikanku ama ugu hadlaan dadka mareykanka u dhashay markaas waxaan ku tusayaa maanta website ay leedahay VOA Learning English la yiraahdo oo ka saacidaya inaad baratid Englishkaaga adigoo jooga gurigaaga waqti baad siinaysaa مشغول كما بلد هذا وحاب أقول ما سكوا ذا حريصا ميل كم مشغول جالسا وأنا وحاب أكون قصين عدنا أنا كقصين لكن بعد ما كانت تمديد وحاب كل ليسا ويب سايت كانت فرنسا كبعد نواد إنترنت نوين هذا ستة أمريكا كبعد أنا عشر كيسات فرنسا وحويان learning English for multimedia source of news and information of million of English learn world with TV الدون كورد مالك وضع برتا marka wuxuu ku kala qaybinayaa marka san web page-kiisu soo galo waxa soo galaysa linkiga aan ku soo qoray learningenglish.vonews.com intaas aad ku qoraysaa browser-kaaga ama Google-ha ka bacd waxa ku soo baxay website-ka marka ku soo baxay website-ka aad saa u kala gareysid wuxuu ku keenaya bartan website-kani kaaga ma baahna wax registration ah ama username ama password ah sameysanaysid marka saa u soo gashid qof walba waxaanu isticmaali karaa wuxuu ku siinaya dhow qaybood English-ka wuxuu ku qaybinaya qaybtan waa falsu qaybtan ku jirto wuxuu ku saabsan yahay waxaan kaga hadlayaan waa qaybiyan beginning kaas level-kiisa weeyaan iyo level-ka beginning level-ka soo mar level 1 iyo level 2 labada qaybood buu qaybsanay marka qaybtaas uu bisil laba level 1 iyo level 2 aad ka soo dhameysay sidoo kale maana saa intermediate qaybta dhexe ayaa maana saa English-kaaga ku sii fiicnaad waxaan ku baran saa qaybaha kale maadu audio programmada ka baxa TV iyo movies-ka iyo waxyaabahaas aad fahmaysaa marka waxyaabahaas aad fahmaysaa marka baratid level intermediate level-ka aad baratid intana kuwan aad fahmaysaa kuwaas marka aad fahantid ayaad ka baranaysaa leen English TV iyo sii grammar-kiisa iyo waxa barsa arfaas in level-ski baysna jiro oo marka aad English-ka in badan taqaantid adoonisa laakiin inaad nimanka aad dhaqal luqadooda fahmo waxa jira dad fara badan oo ku hadlaya English-ki garanaya kalsooni laakiin aanu hayn kalsooni buuxdana laakiin oo ku hadlaya markuu nin cadaan la hadlo erayada iska ka dhaxlumayaan ama aanu fahmayn wuxuu luqadda sidoo hayo sababtu waxa weeyaan dhawaaqa pronunciation-ka waxa la yiraahdo dhawaaqa ugu dhawaaqaya cadaanka iyo kiyaadadu haysatid ku dhawaaqaysa ayaa kala duwan marka kaalaftigiisa waad ka baran kartaa haddii aad dadaashid marka dadaada xaaji cabaas wa gaara maanta waxaad marka baranaynaa beginning level-ka qaybta koowaad ee bilowga waxaad ku baran kartaa horta beginning level intermediate iyo advanced levels baad ku baran kartaa saddexda qaybood buu kala qaybiyay English-ka badanaana waa intaynu qaybino marka ugu horreysa waxaad ku dhufanaysaa beginning level-kaas aad ku dhufanaysaa kaagama baahna wax registration iyo waxbaba marka saa soo dhufatid ku soo dhigaya bartan beginning level mar aad ku dhufatid waxaad tagaysaa lesson-ka koowaad ayaa tagaysaa lessonka koowaad haddii aad tagtid kaasadka baranaysaa markaad ku cusub tahay weeyaan adoonisid amba adigoo English-ka si fiican u garanaya iyo adigoo bilowba oon waxba ka garanayn wuxuu dhawaaq u leeyahay ayaad imanaysaa badana qofka aan waxba ka garanayn waxaa dhib noqonaysaa inaa wixii soomaali loogu turjumo erayga uu noqonaya laakiin qofka uu garanaya English-ka wuxuu laakiin doonayaa in uu fahmo dhawaaqa ninka cadaan ku hadlayo ayuu anfacaya qofkii luuqadda brown how to pronounce kaasuna wax weyn sida dhawaaq loogu dhawaaqo erayada dhawaaq u dhibaya dhawaaqiisuna qaybtaas uu ka baranayaa qaybta hoose fiidiyowyada pronounce-ga ka bacdina waxaad ku dhufanaysaa learning lesson onekaas saas ku dhufanaysaa si aad uga sii badanaysa sidaan ku tusayaa marka saa ugu dhufatid waxaad samaynaysaa video lesson one baa kuu furmanaya ka bacdina videogii uu kuu furmo waxaad ku samaynaysaa waad download garsan kartaa waad ku ceshan kartaa maanta oo dhan si aad u fahantid kabacdina waxaad shidanaysaa videogaas waxaad fahmaysaa oo dhegaysanaysaa isku dayaysaa inaad fahantid casharkan waxay ku hadlayaan ayaad dhegaysanaysaa ficilku kaad ugu eegay marka haddan bal yiraahdo wuxuu ku soo duubayaa action oo ku tusayaa oo si attention-ka kaaga lunan aanba aanu aad u jeesan buu ayaa loo fiidiyo geynayo muuqaalkan waxaan odhan loo duub
فسدو دي سنه مره غورس اسكوتي ما دام دون سنه الانجليش كاغا فهمت ان مالك عدانكا وين فهمت واحد كو هذا يعني سؤال سويدي marka ugu dan hore marka saar u dhageysatid marka ugu horeysa uu ku tusayo systemka uu baranaysid buu tusayaa marka ugu horeysa waxa sameynaysa listing baan noqonaysa wax dhageysanaysa dhageysi ayaad sameynaysa marka ugu horeysa dhageysanaysa marka dhageysatid adiga hadlaya hadana hay wuxuu wax kale kuma hadlaysid waxaad ku soo qoraysaa wuxuu halka ku soo qoro ee hay daasad ayaad ka dabooranaysaa hay markaas waxaad tiraahdid su'aashii kale dadku weydiinay oo 10 kii dhab ku soo wada muraajaynay imanka noo dhageysanaysa I am beat peer sama I am beat kad degaysanaysa marka jawaabtiina marka aad ka dabooranaysa adiga ku warnay marka dhawaaqi warnay I am beat si ugu dhawaaqayna waa inaad ugu dhawaaqda I am beat aad ugu dhawaaqda saasad u dhageysanaysa ilaa 10 ka dhamaadkiisu oo dhan waxaad u dhageysanaysa kelmad walba uu ku soo celinayo imikana hadal bukule I am patri markaas haddana wuxuu ku magacaa guray I am Muhammad I am Abdi I am Geedi I am Suhur I am Muna oo ol magacaa go'dan raaci buu ku yiri saas ku sheegay isaga ku talmaamaya hadna waad ka dabooranaysa marka asharkaas aad u dhameysatid marna aad u jawaabtid marna jumaatid waxaan dowlad garasan kartaa linkiga halkaas ku dhuru garasan kartaa waxa soo raacsa topic uu xusinayaa asharkii uu ku siinayaa lesson-kiisi asharkiisi uu ku siinayaa sida loogu dhawaaqayo kan ku dhalay iskida sida ugu barat screenaysid iyo wixii oo dhanba internal dhawaad ku ceshinaysa dhabkana waa pronunciation kiis iyo dhawaaqa sida aad ugu dhawaaqaysid ayuu ku sheegayaa tanna how to pronounce in sida aad u pronounce screenaysid speak halkaaga aad u sameysid sida kornida lesson kii waan aad bal sharaxay wali oo la doonayaa inaad ugu dhawaaqdo sida iyo ugu dhawaaqayo soo saaro duubo saadana noo saaduna saaduba dhawaaqaya apartmentiga marka tiraahdo intii inta leeg ba noqonaysa tabtaas uma uu ku wada tusaya instruction kii hordan qaybtan waa dhawaaqi marka dhawaaqa baranaysid mar walba waa inaad duubtaa bay noqonaysa marka intaas soo gudbitid waxaad soo qaadaysaa casharka kuwada hadlayay waa kan haddaad qoraalka u mar hal mar walba ku wada tusaya qaybtan waa shaynaysa waa lesson one kii wiilka waa kan kana saa u shidanaysa marka qoraalkii wada shiirsanay halkan ka eegaysa ha beat baby how are you anana ana yes I am Maria halkaas halkaas ka wada hadlaysa qoraalka ku wada hadlayaan oo dhan halkan ayad ka wada dhigaysanaysa marka sidaa u dhameysatid casharkaagii aad u baratidna waxaad samaynaysaa quiz kanad ka qaadaysaa imtixaan kanaas ka qaadaysaa su-aalahan lix su-aalood ba laga weydiin lixdaas su-aalood baad ka jawaabaysa sidaasna u qaadaysidna waxa weeyaan waad dhegaysanaysaa mar walba wax xoog la saaraya imika waxa weeyaan maqalkaaga inaad wixii uu triga badhaso aad fahantid marka lixdii su-aalood ba haddii aan ka jawaabno oo question 1 to 6 kaas weeyaan aan ka jawaabno imika saasta noqonaysa waad dhegaysanaysaa marka ugu horeysaa sheegaysaa kabacdina waad amarsaysaa waxaad dhegaysanaysaa ma waxay tiraahdo afarta su-aalood unbay mid oranaysaa kas hi I am Mary ibu ku tuma Mary da oo Mary ma ugu jeedan nagasti baa warna samarka su'aasha dhimi samarka su green bay ku noqonaysa kibaadi su'aasha labaadna waad ku dhufanaysa hi I am John I am John bu ku dhufan John kin ku dhufan samarka John ga dad fanti aragii weeyaan ba waqay hi I am Jill are you John I am Jill are you John bu ku tuma marka saxdiisa waxay noqonaysaa green gas ay noqonaysaa halkan waxay ku noqonaysaa blue gas hi I am Russell are you Anna's friend I'm Russell are you Anna's friend good ay yarad dadkani waxaan dadkani waqtiga video ga dheeraanaya yes I am bakutule kaso ku fanaysa dadkani video ga ya dheeraanaya
su'aashi lixaad nice to meet you nice to meet you victory barasho wanaagsan resultigeen inoon eegna marka soo kaas thank you for taking your quiz you are scoring 100 points which means you have answered 6 correct answers for total questions lixdi question ee leeyahay diiwaan ka jeeyay marka 100kiiba 100 ayaad helaysaa marka saasad uga baraneysa halkaasad uga baraneysa fiidiyowyada at least nakii marka casharka saa u dhameysatid hadii doonaysid saasad beginner ku noqonaysa lesson 1 ka marka saa u dhameysid lesson 2 gana saa u galaysa hadda lesson 3 gii wixii kala doonaysid halkaasad ku sulfanaysa wuxuu ku geenaya casharadii kale ayuu ku tusayaa oo xagga hoos ku geenaya lesson 1 lesson 2 lesson 3 lesson 4 lesson 5 saasad uga saa iyo revision 15 revision gareenaya 7 6 8 9 saasad uga saa ilaa 10 inta casharka kugu jirta wixiiba waad wada baraneysa ilaa 17 cashar oo ka badan baa 30 cashar baa kugu jira 30 cashar baa saasad baraneysa hadda dadku way dhawlo garaysanaysa saad u fahantid kabacdi waxaad isku dayaysaa inaad fahantid jawaabta waxa sunimankaas ku wada hadlayaan adigoo aan macneysan meel kale ina eegin inaad fahantid bala doonaya maanta halkaas ugu soo gabagabeynayna casharkeena fadlan subscribe like share lana wadaag asxaabtaada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.